bismillaahi wa kafa asalaamuullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbood adduunyada ka joogtaan haweenay konton sana jir ah oo guursatay wiil shan-iyo toban jir ah isla markaana soo bandhigtay aad daawateen ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow ee meel walbood adduunyada joogtaan mar kale waxaan idin leenahay qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaada sideed ii afartankii saacee ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa wareegayay haweenay soomaaliyeed xijaaban oo asturan oo ma arkaysee guursatay wiil shan iyo toban sana jir ah islamarkaana la xaragoonaysa falcelin fara badan ayaa ka timaaday bulshada soomaaliyeed rag iyo dumarba waxay yidhaahdeen haweenay soomaaliyeed oo konton sana jir ah wiil ay dhali karto shan jeer toban jeer macnihii inay guursato qaar waxay yidhahdeen waa ceeb qaarna waxay yihahdeen waa okay annaga faalladeenna marka haweeney konton sane jir ah inay guursato wiil shan iyo toban sane jir ah shareecada islaamka wax diidaya ma hayno mana jiro laakin waxaa xusid mudan in ma arkayse eh, haddii ay iyagu isjecel yihiin yacni sida ay iyado warka u dhigtay in uu ka duwan yahay sida uu warka isaga u dhigay isaga inuu ku qanacsan yahay buu sheegay man inay isdooqeen is calamadeen is warka sidaasa laga fahmi karay laakin haweeneyda waxay tilmaantay maarkase inay iibsatay niataywaay ka dhigan tahay dahabkii waa kan iyadoo dhahaysa manihii gaarigii waa kan gurigii waa kan waxyaaba noocaasa yacni qof la iibsaday oo kale ayay maarkayse ay, -ay, ay jilaysay ama ay ka dhigaswaxa marka faallada anaga aanu ku darsanayna waxaweye ceeb ma ahan haweeney konton sano jir ah shan iyo toban sano jir wiila inay guursato hadday iyagu is ogolyihin is jeclaadeen ma arkayse yacni shareecada islaamkana ma arkayse uma diidana waxaa la arkaa marar fara badan nin sagaashan sane jir ah oo guursanaya gabar shan iyo toban sano jir ah waa la arkaa waxaa la arkaa oday toddobaatan sane jir ah oo guursanaya gabar toban iyo shan jeer uu dhali karo toban jeer uu dhali karo waxaasoo dhan ma arkaysa waa wax jira dadka manhi ceebta uga dhigaya naagtan cunug ay dhali kartay guursatayna manhi mid meesha abta maaa dadka manihi gabadha ku taageerayana ani nin sagaashan san jir wuxuu guursada shan iyo toban san jir maxaa tan loo arkaya dhahayana waa mid mid ku taag masax akin waxaan ka eegaynaa labada qofood Se, ma arkayse manihi waan gatay hadday tahay xoogo waxaad mooddaa haweenayda xataa waan gatay in la yidhaahdo tusaale hadda gabar haddaad guursanaysid soomaaliyeed walaashaa ah hadaad tiraado waan iibsanayaa ama waa kusoo iibsaday naaya sax may kula tahay walaal ana ilama ahan walaalyaal sidaas inay sax tahay yani lacagaan kaa bixiyey waa kusoo iibsaday sidaan rabo manhi wa, addoon waa inaad i ahaataa de addoonnimada sida aan u fahmayno yacni shay aa soo iibsatay oo kale ama neef a soo iibsatay oo kale de ma arkayse sax ma ahan marka haweenaydan haddii ninkan ay is-ogolaadeen ay is caashaqeen ayaan e dhoweyd intaysan guursan ayay idaacadda timaaday waxay tiri nin oo aniga ma arkayse waxba aanan ka rabin oo dhalinyaro ah ayaan rabaa shuruudaay soo dhigtay laakiin xoolihii inay la baxayso wixii oo dhan midda ma arkayse annaga aan rabno shacabka inaan u ifino waxaa weye ema arkayse yacni in ay tiraahdo anaa gatay ninkan ma arkayse macnihii xoolaaygan kala baxay e, sidaasaan ma arkayse manihii ku helay ama ku qabaa aniga taasaa ila khaldan laakiin ilama khaldana in haweenayda ma arkayse ay ninku hadduu ka yaryahay ay e, is caashaqi karaan ay e, isguursan karaan marka xoogaho midaasi waxay xataa tusaysaa fan siday hadda udhigayso sida aan qiyaasayo yani in <imitation> naagtii lacag haysataa ama haweeneydii lacag haysataa inay nin soo iibsan karto ku doonha nod taasoo ma arkayse mararka qaarna manii bahdel ku ah ama masayr gelin karta ma arkayse gabdhaha kale waayo gabdho waxaa jira iyagu guur doonaya oo dhallinyaro ah lakiin hadii la yihaahdo lacag la imow nin gado de soomaaliya marka hindiya isu bedelaysaa ddmment hindiya waxaa laga sheegay dhaqan waxaa ka jira gabadha marka kibahan, ma arkayse ay reerka rabto inay guursato ama loo guuriyo wiilka reerka ma arkayse ayaa dhaqaale la siiyaa gabadha ayaa maarkayse reerkoodu dhaqaale ay dhiibayaan marka sidii dhaqankiibaan macnihi aan umalaynaya tartiib-tartiib inaan u gelayno halka gabdhaheenu ay karaamaysnaayeen ay sharaf leeyihiin oo la rabay in iyagu lasoo doonto loo dhigo ma arkayse manihii sooriye laga bixiyo intay doontaba ha noqoto yani si fiican loola mucaamilo gurigooda lagu manhii sharfo manihi iyadoo sharfoon reerkii oo sharfoon in markaasi kadib gurigeedii la geeyo marka sikasto ahaataba waxaan rabaa inaan ma arkase manihii aan idiin sii daayo guurkan biraha bulshada beryahan loo hadalhayay macnihii saamaynta dhaliyay wiil gabadhan ama haweeneydan konton sano jirka ah sida ay iyadu macnihii sheegatay iyo wiilkan shan iyo toban sano jirka ah oo macnihii iyagoo is-aroosaya laafiyoonaya ka soo muuqday warbaahinta ama social media waana helay wiilka shan iyo toban jirka muxuu ahaa saakiyna waxaan ku wareejinayaa boorsadii u dahabka aheyd iyo boorsadii lacagta aheyd ayaan ku wareejiyey shaygeygana warkaas wiilkaas yir ayaan gursadman dhool ma ihi yacnii dhigahkama xirni qof waalid ma ihi waana ku qanacsana anaa ku qanacsan idan way ugu qanacsan tahay ma aamini kartid iyada ayaa inoo sheegi doonta ee muuqaalkan si degan u daawo a waaa xigi doono wiilkao hadli doono islamarkaan cabiri doono darmaasha alla wiilkayara on rabay diada aga imad somali imaada xaan hela qaa guul maxaawiilyaao tdaaryfacaoo aatawaa taayodyga siyaad bar soo joogi jiralamid ah wadhib iyo dheef wuu soo arkay dhibaato kasta wuu soo arkay dhib wuu soo arkay baahina wuu soo arkay laakin kan wili waxa canjeeradii hooyadiisa ay siinaysa weli kama u weynaanin iskuuluu ka baxay masa jaamacaduu a dhameeyey wax uu haysta malahan meeluhuu iska taagan yaha marka sidaas darteeda ayaan aniga wiilkan yar aan u dalbaday aan u guursanay in dhool ma ihi yandhigah kama xirni

balantii horta waa ku guulaystay dad badan oo soomaalibaa ila qabtay waana helay wiilka san iyo toanjirka mxsaakana waxaan ku wareejinaya boorsadii dahabka aheed iyo boorsadii lacagta aheed ayaan ku wareejiyey anigoo ah ismahaan cabdi aankuwrejiy maashaa saygaygana akaas wiilkaasyir ayaan gursa naag walbo oo hanti haysato wiilasa oomx ardayda ah oo masaakiinta ah oo jaamacadaha kasoo baxa hooyo kusoo fera s inay garabka abtaan ayan jaclahaniga aiagaalkrayigya y maskaxdda aligyga anka helay asalaamu alakuaxabe ismahaan waa kagadoomay lacagtii y boorsadii wku jireen danaagadoomay dasantaa aaiaahelay wa ku faraxsanahay isman iyani maa daamiy isoo dalbatay oo dhalinyaro somali a ahay ee isoo dalbatay waa ku faraxsanaay ad yaada au faraxsanahay waana ku kanacsanaay anaa ku kanacsan idan way ugu kanacsan tahay